wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa gaadhin nooc loo yaqaan propagoska waxay kala wareegtay shirkadda dhinaca socdaalka ee bari iyo galbeed munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha way ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha masuuliyiinka socday wasaaradda dhalinyarada iyo waliba masuuliyiinta shirkadda bari iyo galbeed oo iyagu wareejinayay gaadhigani ayaa waxa uu horeen halkaasii ka hadlay madaxa xidhiidhka kubadda cagta samatar oo ka waramay muhiimadda gaadhigani u leeyahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isagoo u mahadceliyay shirkadda ku wareejisay baabuurkan waxaana ka mid ahaa hadalladiisii shirkadda socdaalka ee bari iyo galbeed oo runtii aanu sharaf iyo milgi weyn u hayno ay maanta nagu wareejiso kaxiir ahaan gaadhi kaasi oo qaabil xaalad ka noqon doona hawl maalmeedka aanu hayno dhammaan kaas oo aan rajaynayno inuu naga caawin doono in aanu baahiyaadka iyo kala duwan aanu ku fulan doono runtii waanu soo dhoweynaynaa waanu naga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad kaxiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanna waxaan rajaynaynaa in aanu sharaf iyo kalgacalkaan u hayno uu noqon doono mid baaxad yeesha iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo soo dhoweeyey shirkadda bari iyo galbeed baabuurkan ay ku wareejisay wasaaradda isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda bari iyo galbeed ee ku wareejisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha baabuurka waxaana ka mid ahaa hadalladiisii maantana waa maalin noo weyn anaga maadaama aanu dhalinyaradii aanu runtii aanu lug soo yeelanay sidaa horeba loo sheegay ciyaaraha qaybo badan baanu kasoo runtii aanu adeegyo badan kasoo qabanay laakiin maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay dhammaantiina waa idu wada salaamayaa ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boosmire Maxamed oo u mahadceliyey shirkadda ku wareejisay baabuurkan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isagoo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa dhalinyaradu waxa weeyaan lafdhabarta waddankeenna waxaana u baahan tahay in la iska kaashado baayic mushtari iyo shacbi caadi ah iyo dowlad waxba iska kaashadaan brioritiga koobaadna waa dhalinyarada waxaanu aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa iyadoo ay ugu soo horeyso shirkadihii aada unagu soo jawaabay oo baahidaa ka soo jawaabay east and west oo iyadu isxilqaantay oo ciyaarihii horena nagala qayb gashay tasiilaad badanna u samaysay dhalinyarada iyo ciyaartooygooda inay ummadooda wax ku soo celiyaan iyo maanta aynu halkan u taaganahay inay xidhiirka kubadda cagta ee Soomaaliland ku wareejiyaan gaariga halkan taagan oo iyagu ay ku deeqeen gacmooda jirba wax ku qabanayaan ummadda kale iyo baamushtariga iyo dhammaantood waxaan ujeedinaynaa dhalinyaradeena inaynu si wada jira aynu u wada taakulayno aadna waan ugu dadaalaynaa anagu dowlad ahaan maxamed cumar cabdilaahi maxamed daariq isdaar tv harkaysa